dulsaare ku xigeenka xubnaha kala duwan ee ka socda labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada martida kale dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad waxaan tacsida iyo tiiraanyada la wadaagaynaa ummadda soomaaliyeed dadka reer somalilan dadka reer hargeysa ee runtii dhibaatada aad iyo aadka u laxaadka leh ay ku dhacday waxaan leenahay sidii ay daarihii dhaadheeraa ee hargeysa daasaskii camirnaa iyo doolarkii iyo dunyadii dhextaalay u holcayeen ayuu rantii qalbiyadeeda iyo quluubteeduna u holcaysay oo ay u gubanaysay markii aanu daawanaynay dabkii ka roocayay suuqii weynaa ee waaheen ilmadii idinka dareeraysay dareenkii xanuunka badnaa ee qabteen runtii waxaan leenahay intaaba waa idinla qabnay waa idinla xanuunsanaynay waa idinla ooyaynay waa idinla dareemaynay dhibka aad dareemaysaan iyo holaca iyo halaaga hargeysa habeenka 1 Abriil ahaa ay ku hoyatay ee subaxiina ku waabareysatay runtii suuqa waaheen sida la sheegay ma ahayn suuq hargeysa oo keliya laakiin wuxuu ahaa suuq soomaali oo dhan ay leedahay wuxuu ahaa suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn geeska afrika wuxuu ahaa suuq quudiya ummad malaayiin iyo malaayiin qofa marka laga hadlayo khasaaraha soo gaadhay suuqa waaheen keliyata ma aha ganacsatada waaweyn ee la garan karo ee dhaqaalaha buuran lahaa laakiin waxaa ka tiro badan boqolaalka kun ee kaaryoonayaasha tamaandhada iyo ganacsiyada yaryar ee aan la qiimeyn karin ee aan la qiyaasi karin ku haystay ee maanta aan garanayn meel ay quutan daruurigoodii iyo noloshoodii aasaasiga ah ka helaan waxa iyaduna aan la qiyaasi karin oo maanta la tirin karin boqolaalka kun ee qof iyagu subaxii usoo shaqo tegi jiray ee boqolka labada boqol saddexda boqol shanta boqol ee doolare mushaharka ah ka qaadan jiray aan maanta awoodi karin bisha rabadaan ee bilatay inay reerahoodii biiliyaan khasaaruhu markaasi inta la qiyaasi karo iyo inta laga hadli karo iyo inta la sheegi karo runtii waa ka weynyahay waxaan aaminsanahay 1 milyan iyo badh ilaa 2 milyan oo la sheegay oo ah xogta hordhaca ay nala wadaagtay dowladda hoose hargeysa inuu khasaaruhu aad iyo aad uga ballaaran yahay runtii tiiraanyadaas waa la wadaagaynaa reer hargeysa waa la xanuunsanaynaa waana la damqanaynaa waxaa kaloo iyaduna runtii reer hargeysa aan ku ammaanaya adkaysiga iyo resilianka iyo sabirka iyo aqoonta iyo yaqiinta ay la leeyihiin waxaad arkaysaa maamo sheegaysa inay biilinaysa 16 qof oo da'deedu ay ka weyn tahay 70 jir oo wax kastoo ay haysay gacanteeda ka baxay waana awoodi karin maanta caruurteeda inay dabka u shido laakiin aaminsan ilaahay oo leh ilaahay bay siiyey isaga ayaana iga qaaday isaga ayaana i siin doona waxaad arkaysaa qof leh waxaan lahaa 10 meheradood oo runtii ay tahay oo la yaqaano anagu garanayno oo 10kiiba ay ka gubteen oo leh dooxa hargeysaan dhex fadhiyaa laakiin wuxuu leeyahay alxamdulilaah ilaahay siiyey ayaa qaaday ilaahaas ayaynu ka baryaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inuu soo celiyo oo wixii ka baxay wax u dhigma iyo wax ka khayr badan iyo wax ka muhiimsanba inuu siiyo runtii mas-uuliyad ayayna saaran dhammaanteen inaynu ka qayb qaadano dib u soo kabashada dib u dhiska iyo dib u xoolaynta ummadda tirada badan ee hodanka ahayd ee xamaalatada ahayd ee murmaalka ahayd ee halka mar saacadaha kooban cagaroobay waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan haddii ay joogaan hargeysa iyo guud ahaan geyiga ay soomaalidu degto oo dhan inay gacmaha isku qabsadaan inay gacan ka geystaan taageeraan isku gurmadaan ummaddaasi si mug leh oo aan loo kala hadhin loo gacan qabto waxaa lagu jiraa bil barakaysan bishii khayrka lahayd bishii raxmadda bishii dembidhaafka bishii wax kasta oo khayr loo aad bixisaa 10 laab uu ka khayr badnaa waxaad bixiso bilaha kale ee 11ka ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu yihi tacaawunuu cala albirri waltaqwa walaa tacaawunuu cala alismi waalcudwaan waxaynu maanta joognaa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa waxaynu joognaa maalintii ay hargeysa idiin baahnayd waxaynu maanta joognaa maalintii danyarta iyo ganacsatada iyo tijaartii cagroobay ee reer hargeysa idiin baahnaayeen waxaan qof kasta oo soomaali ah oo geyiga soomaaliyeed ku nool meel kasta oo uu joogo
aan ku codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan wax kasta oo ay umada ku taageeri karaan ay ku taageeraan dawladdana waxaan iyadana ku dhiirigelinaynaa inay guntiga dhisha iskaga dhigaan ay ka shaqeeyaan umadaasi sidii ay uga soo kaban lahayd khasaaraha aynaan ka sheekeyn karin ee gaaray ilaahayna waxaan uga baryaynaa umadaasi inuu cudur khayr qaba ka siiyo khasaarihii iyo dhibkii ka soo gaaray aad iyo aad.